waxaan jeclahay inaan laba qaybood u kala qaado qayb mahadnaqoon u mahadnaqayo bulshadii kala duwanayd ee dareenkooda nala qaybsaday iyo saxaafaddii sida xooggan haryo habeen uga shaqaynaysa inaan xorriyadeedii dib u helno. Waxaan u sheegayaa bulshada waxaan uu xidhnayn may ahayn xisbi gaara oo aan u shaqaynaynay ama qolo gaara oo aan u shaqaynaynay. Innagu waxaan u shaqaynaa bulshada Soomaalilan. Mudaharaad baanu duubaynay. Mudaharaadkaas ma ahayn mudaharaad quriyo listo, mid xabada listo, mid lumbooyin listo. Mudaharaadkaasi waxaa mudaharaad salmiya oo ay dadku waxa ugu weynay u sitay ay seedi ahayd. Haddii baritoola uu kulmiya mudaharaadana sidaasoo kale ayaanu u duubaynaa. Mihnadayadu waa dhex. Haddii marka berina la xidhayo oo maanta la xidhayana dad ku niyad jabaya ma yihiin in madheeran la keeno ama in meel kale la geeyo. Haddii Guantanamo Bayna la geynayo, annagu mihnadayadu saasaan ugu shaqaynaynaa, dhex baanu ku shaqaynaynaa. caadifadeena qaadi mayso oodan mayno xukuumadu way idin xidhay oo tacadi waa laydin kula kacay oo idinkoo qaarkiin xanuunsanayaan ayaa laydin diiday inaad dhakhaatiirtiin aad gaarka u lahaydeen laydin siiyo. Sidaanu u shaqaynaynay aanu qarankayga ugu shaqaynaynay ee dhexdhexaadnimada lahayd ayaanu hadhi habeenba ku shaqayn doonaa. Warbaahinta kalena waxaan baaq u dirayaa inaanay baqan oo xabsigu yahay. Xabsigoodii sida ay u shaqaynayeen ee dhexdhexaadnimada lahayd ay u shaqeeyaan. Haddii aan intaasi kaga gudbo annaga xadhigayga iyo mahadnaqa bulshada, wixii aanu ku soo aragnay jeelasha haddii aan uga gudbo aan ku horeeyo saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, runtii waxaan la qiyaasi karin oonay bulshadu malaysan karin ayaa halkaasi ka jirta. Bulshada tacadi badan baa lagu geystaa. Dadka ku xidhan waxay u kala badan yihiin qaybo kala duwan. Waxaa ku xidhan nin saldhigbaad salaantay loo soo xidho saldhigintu hormaray lagu xidhay. Dadka ku xidhan waa dad innaba aad qaadan karayn. Waxaa dhacday in dadka halkaa ku xidhan sigaarkii qaadka ay askartu ugu geyso, haddana iyaga laftooda lagu garaaco oo inta qol laysku geeyo inta la qaawiyo la wada garaaco. Askarigii u soo qaaday alaabta ama qaadka u keenay ama waxyaabaha kale maandooriyaha u keenay wuu joogaa, saldhiggii wuu joogaa. Waxyaabaha halkaa ka jira waxaa ka mid a qol qura ayaa lagu wada xidhaya 200 oo qof oo qaarkood aanu caafimaadkoodii aanu caadi ahayn oo ay caafimaad darro qabaan. Waxaan ugu baaqayaa qolaha xuquuqul insaanka ee kuwa madaxa bannaan iyo kuwa aan madaxa bannaanaynba in xaaladda saldhiggaasi oo waxaynaa qiyaasi karayn oonaan halkan ku soo koobi karayn ay ka jiraan oo marka aan soo dhaweeyo lagu qiyaasi karo jeelkii Cabdiilay ee ugaadeen iyo ku yaalay lagu qiyaasi karo in isaga xaaladiisa gaar loo eego. Marka aanu yimaado jeelka Madheera, runtii si wanaagsan baa loogula dhaqmay. Ciidamada asluubta joogaan waa ciidamo sharciga yaqaana. Jeelkan wuxuu u baahan yahay isagu in wax dib looga qabto dhismayaasha ku yaala oo dhismayaashii dowladdii hore. Wuxuu u baahan yahay in dib u dhis lagu sameeyo oo la habeeyo. Laakiin askarta joogta iyo talyaha haystaaba oo nima sharciga yaqaana oo nidaamka yaqaana oo si qurux badan oo milgale oo sharaf leh oo karaamo leh noola dhaqmay. Ugu dambeyntii waxaan bulshada reer Soomaaliland iyo bahda saxaafaddaba iyo intiina garab taagnayd iyo inta xaqa garab taaganba aan uga mahadnaqaynaa siday muddadaasi noo garab taagnaayeen.